بسم الله الرحمن الرحيم. حصان دمان شعبك الصوماليات ميركستو الدنيا كتبتان وحاسي قارا عن روانا نروح الله إمكا وحان داوني وضيقي داب عصرها وقول كيسي هرددا أفرنين يقصو قشوم ردد ساعة لدد كيو أدون فرد لغا داونا الباب كربوسو تبيو قيلين ايو أشهادان ايو طلاع ايو نفتو أي هي سو أمير ولا شافت كذا ضبط هاي الباب اللي وصل تبي أفرني الباب اللي وصل وعاود أنا كأكو يو هلا كقيم وحنا هاي نمك ها هاي استسلم مالي لاني ما ملك الشجعني يدت كم جاد هرجيسة دكان يبشوين تصوماري هذا كل نور مجاد هرجيسة وردت كي العلماء ده هاي عقل يلا هاي كرشدة بدنا يدت كي أبوانا ده هاي يدت كي حلقس كها مية كذا ما دين درك وما دمية للرجوي مسوح على الدنيا يعني في دماء ومدى الصومارية ده ولا لها أي قبائل ده الصومارية إن مدى حال يسوق ليه وضد كل يسوق دره وحمان يسوشال ميديا بقى يهوج لسمر يوم مدى الصومارية مدى حال يسوق ليه وقبيالات يقول من شعبك الصومارية ده كلا دحك دلو لك اللي دلو بالدنيا ساسا تهدين إيسان ومن دريمية دم عصر كتجي هرجيسة هل كه كبحي إما أنت عاوز قرر لو قد عايل قد ليه أفرتني الباب كوسو تبينش يكو سدا سمينية يكو مامورك هايستا يكو أسكرتا يكو ريبي يكو وهو بهبين يي كام رادا سيدا مقالة هرقي سرقو ريبي انتو وحرادن يا شعبك الصوماري يدن لسكو دفتو انو مدى الصوماري يدن كلفوكو يو ان حمان تا يشرف دعا يديك الصوماري يد يددك الصوماري عدتك وضا ان لسكو درو مدى الصوماري يد اي معنى اسنا عدبا لرهادني والله ما وحكا للور هادين يبالله يتالله مدى الصوماري يد مدى حين لسكو قريو قبائل الصومالية ماذا حل يسوق ليه حمان تصيب في الدو قبائل تصيب بالارتو ده كصومالية لنا وحكلا طوله مد جدا من هاي وحل الربع ما أنا بما أنت خدم حمان تنسي كله إن ليس سينع إن خير بره هيك كلا كراهي استو إن شرفت الصومالية هو سيد عضو إن قبائل ده هل كلا جم مثال دوني وحتى عقل ميدة كريه هرجيسة عقل يبغى علم ذي ميدة وحجرت كريه هرجيسة مي أقول يهند ذي هرجيسة مي dadkii garashada badnaay reer hargeys miyey mateen umada dadkii aqligii miyey xumo ninkan hadaa aragtaan odaygan waala ee itaxaanka ah ee intu halka ka baxay hargeysa tagay social media sida wax u soo gelinaya ee aad aragtaan sidoo yahay hadaa aqli leedihiin oo in garashadii in ka maran baad is dhaafisan illa liduqno musibe kala tin waxa doonaysa shacabka Soomaaliyeed inaad dhinacyada ka buufsan isaguna mixnad umada loo soo diray weeye dadka Soomaaliyeed inaad ceeb iyo xumaato kala dhigtaan oo la isnaqo oo suuqa la isku qabsado oo la is afduubo oo abud waaq iyo gado iyo boosaaso iyo xamar ku wajooga iyo ku hargeysi yani shacabka Soomaaliyeed la isu gudbin baa la doonaya waxa la doonaya dad soo hadal dab casar oo ay dab casar ee meel baad shaafad uga dubnay aniga u jeeda ba afar nin u gashay oo albaab kulu soo jeebi geer iyo nolol waxa uu hadteer joogo iyo wuxuu ku maqan yahay cid ogeey ma jirto gurigaana lagu soo war waxaas waa gunnimo war waxaas waa sharaf dhac war waxaas waa duqoniino war waxaas meel ay ka dhacdaa hay ma jirto war meel magaalo Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed oo xanuunsan oo waalan oo nin weyn ah oo waxa weeye aad u jeedid xaaladdu sidee ku soo gantaa war gobolnimadii meel Soomaalinimadii meel sharafti qofka suuti gurigaaga jooga haduu kugu kaajiyo haduu ku xumeeyaba suuti laga dacwoon jiray ma suuti ayir inta la qabto adeer uu nadaaf la urajiro leeska saari jiray ma ilaa meesha maamul ba ka jira xukuumad ba ka jira dad ba jooga masuuliyiin ba jira ilaa ayir dadka qadan gaar iska qadan adeer uu nadaaf aatraada miyad weydeen war ma diyaar iska saartaan baad weydeen hadaa dhuxta hadalku soo idin dibay odagan waan ila waqoo shalay waatu laha musabbihi waan oo mabda'a Soomaali weyn ka soo horjeeday oo dadka uu caayiyo conference iyo reer bar uu kala saariyay oo waxa way Soomaaliland amaanay hadaa muuxad garan weydeen aqligiin wuxuu idin siin waayay reer Hargeysa aan wallahi reer burcaanan waxa way aan eed ku lahayn reer Booramaan eed ku lahayn reer Barbaraan eed ku lahayn waxaan la hadlayaa reer Hargeysa wariyar hargeysa wuxuu garan waayay dad casar inay iska saaraan odaga ayar ee imtixaanka ay umada Ilaahay hordhan qaar ka sii inay iska saarshalay idinka soo dhaweeyay oo u durbaantay oo meel walba hortaagna maantara idinka gurigi ugu waday toddobaatan jira oo xanuunsan oo sukor iyo dhiig qaba oo wax laaliyo wuxuu ku hadlayo midnaba aan ogeyn inaad guriga ugu soo dhacdaa
ruuxaasi sharaf maaha, ruuxaasi gobnimo maaha, ruuxaasi sharafta ummadda soomaaliyeed baad ku cayaaraysaan, war magaca hargeysa aad ku cayaaraysaan, war magaca waxa weeye dadka meesha ku nool baad ku cayaaraysaan, war magaca soomaaliyeed baad ku cayaaraysaan, war ummadda soomaaliyeed baad sinacsiinaysaan, war cabud waaqi iyo hargeysa aad doonaysaan aad isku dirtaan, war qabyaalad iyo qurun baad la wareegaysaan, war ummadda soomaaliyeed inay sinacdaan baad rabtaan, war waxaad doonaysaan in qabyaalad kuwa cabud waaqi iyo gada jooga ee waxa weeye hargeysa degaanku ee kasoo jeeda in laysu qabsado aad doonaysaan, war ummadda inaad isku dirtaan baad rabtaan. Oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi, dad casarna waa fidno, kuwa waxaa sameynaya hargeysa joogana waa fidno. 10 miya mise bil buu jooga hargeysa. War cabdimaalig muuse cawdo, cabdimaalig muuse cawdoonow waxaan ku leeyahay caawa, wallaahi caawa waan ku dhaliilayaa. Oo cabdimaalig muuse cawdoonow imtixaan lasoo diray oo dab casar la mid inaad tahay, caawa waan ku sheegay. War maalintaa timi waad aragtay dab casar, waxaa ninkii lahaa waan kula dardaaranaya sidan yeerse. War waad ogtahay ninkan inuu ninkaa aad aragtay uu yahay, ma magaaladaad ka saari weyday markaad xamar u socotay, waa adigu u tilmaamayay khaladaadka iyo waxa uu samaynayay, dhibaatada uu samaynayay waa adigu u tilmaamayay, ma hargeysaad ka saari kara wey, ma hargeysaad dhihi wadaniyo hargeysaas kaa baxo orodo waxa weeye xamar iyo dhulkaa tag, waa adigii lahaa afkaagaad eedaysaa, waxaa iska ilaali, sidan iska ilaali, ixtisaam ha caay. War qofku haddaad aragtay inuu qof weyn oo xanuunsan yahay oo wuxuu doono ku hadliyo yahay, reer hargeysow had isma dhaantaad noqoteen, caawana oday yaroo xanuunsan ayaa idinku magac yeeshay oo waxa weeye soomaali maxamed oo dhan baa daawanaysa. Markaad albaabka ugu soo dhacdeen, markaad guriga ugu soo dhacdeen, soomaali maxamed oo dhan baa daawanaysa. Markii horena waxuu idin ka sheeganay waa kii shaafadaha meelba ugu duubnay. Haddaba waxaan leeyahay war maamulka meesha ka jira iyo duqa magaalada iyo dadka cuqaasha iyo waxgaradkii iyo aqoonyahankii meesha hargeysa ku nool magaalada hargeysa ayaan la hadlayaa noo somalilan, noo qof kale, aan waxaan la hadlay mas-uuliyiinta somalilan, mas-uuliyiinta magaalada hargeysa la hadlay iyo dadka ku nool ee waxa weeye waxgaradka iyo kuwii suuqa waxa weeye daba orday dab casar iyo odayaashii daba orday baad arkaysiin isagoo cali khaliif galeer iyo nimankii dee siyaasiyiinta ay daalimiinta qadayna iyo buu dafooranaya meherad kasta wuu gelayaa, qof walba qanqan ku qabsanaya, meel walba leef buu la taaganya, wuxuu doonuu ku hadlayaa, ciduu doonuu caayaya. Waa nin aan maskaxdiisu fadhiyin, waa nin xanuunsan, waa nin oday weyn. Noocaasoo kale waa la tabantaabiyaa, waa la isdhaafiyaa. Markaad aragtid xitaa haddaad dhibsanaysa mida kale, reer hargeysow war gobonnimadii iyo dhaqankii soomaaliya xaggiida ka maray, allah yahdiiku. Ma qof soomaaliya oo magaaladaadi jooga baa fayl loo soo galaa oo la dilaa gacan la saar? Anigu ma jecli dab casar, waa oday waaran, wuxuu doonuu ku hadlaa. Shalay markuu muuse biixi amaanayay baan anigu kasoo horjeedo diidanaa, wuxuu doonuu sameeyaa saacadna daa wuxuu caayayaa muuse biixi, saacadna wuu ammaanayaa, saacad reer buu maagaya, saacad qof kalu maagaya. Ninka weynaad aragteen odayga ee ka sheekeynaya galmada, ee ka sheekeynaya qurunka iyo waxyaalaha hanurta ka hooseeya, ee aad aragteen siduu uu yahay, inaad la ficiltantaan qarannimada iyo waxaad ka sheekeynaysaa iyo maamulkiinna iyo waxaad ka sheekeynaysaa reer hargeysa inaad waxba ka jirin oo ay faaruq tahay zero sinti tahay baan idiin sheegaya. Ninka dadka ninka waalan dilay, wallaahi billaahi tallaahi, saasaan u daawanaya baan kuuri. Waxaan la hadlayay cabdisalaam gentleman baan la hadlay oo aan bikasal ugu yiri waxa soo galay ninkaliyaado ee dab casa, war odaygi saasun baan u eegay, musuu leeyahay waa lay dilayaa, waa la codkii baan maqlay qofkii albaabka kusoo garaacay, eegi qofkii albaabka kusoo garaacay baan maqlay, eegi waa sii dhegeystay ilaa albaabka lagu soo jabiyey. Bal ilaahay baan idinku dhaarsay, wallaahi saacad istaghfirullah, waxa farxiye kaba yare, farxiye kaba yare ayaa ila hadlayso lahayd aad abtiyo ninkaasi waa nin waalan, waa nin ummadda soomaaliya, war ninkaasi wax qabsa. Anigoo arintiisa ka hadlaynay war waa oday waalan ayaa guriga lagu soo jabiyey, mise tiri ka bax waxa ku jira dab casar haddan eegina. Waan eeg cabdisalaam gentleman baa iga soo dhex galay, cabdisalaam gentleman baa la hadlay, mise mishin shilkaas aaba dhacay. Ilaahay baan idinku dhaarsay reer hargeysow, dadka u dulqaadan waaye dab casir magaalo dhan oo 1 milyan iyo ka badan ay ku nooshay oo dab casir caawaad guriga usoo dhacdeen, nin odaya oo xanuunsan oo waxa weeye aan maskaxdiisuba fadhiin oo gebigiisu meeshu xeryaha dowladda gala oo in xaajimataan ah, waa ka caawa uu idinku qaamoobay reer hargeysow, caawa uu idinku qaamoobay dab casir. Waxaana int wax kale lama raadinayo,
munaafaqada iyo qurunka waxaa loo raadinayay in dadka soomaaliyeed walaalaha la isku diro. Annaguna dadka soomaaliyeed walaalaha inaan walaalayno baan u taaganay. Saacadda waxaan u soo galay live waa dadkii walaalaha aan rabnay inaan walaalaysiino ee la isku diray ayaa maantana mid hor leh oo macnaha wax allaali wax ku dhex jira aanay jirin fidmo hor leh rabaa in laga dhex abuuray. Gobonnimaduna sidaa maaha, sharaftuna sidaa maaha, karaamada iyo soomaalinimada iyo dhaqankuna sidaa maaha, gobonnimada reer Hargeysa u sheeganayseenna sidaas ma ahayn. Markii hore ninkan idinka u durbaantumay oo hor ortay dabcasar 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 oo caleemi ku horgeeyey oo wax aanu ahayn ka dhigay oo meel walba waalidiisi iyo buuqisi markuu la galay aad daba orday meeshaad ilaa waraadar istaji sheedaanka sina ma ubadkaagiiyo reerkaagii baad soo doontay haa dawaakan reerkaagii macasalaama aad dhihi lahaydeen baad hor yaadeen. El Cabdimaalik Muuse Cabdoon baanba eedda ugu weyn u haysta sababtoo Cabdimaalik Muuse Cabdoon dabcasar wuu dareemi karaa waa ninkaa odaygaa waa ninkaa garasa wuxuu duubto wuxuu doono samaynaya ma garasa falsafad kasta buu kaga saari karaa Hargeysa meel kastuuna mari kara. War uu yidhaahdo war Muqdisho waa ninkaaga ku kaxay war adeer gurigaaga iska fariiso war xitaa moobilka maad ka qaataan moobilka uu sito intaad ka qaadan hadaad dhibsateen hadalkiisa haddaad dhibsateen wuxuu sheegayo haddaad dhibsateen xumaantiisa haddaad caydiisa dhibsateen haddaad dhibsateen hadalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa moobilku maad ka qaadi lahayd macalasaf moobilku maad ka qaadi lahayd dadna adeer hotelkaaga iska soo mid kale ninkan hurdalaan baa haysa wallaahi billaahi tallaahi wixii ugu darnaa oo hayay hurdalaan bay qof dhowr qof aan wada hadalnay oo arrintaa ka wada sheekaysa wallaahi waxaa la ii sheegay in aanu seexan siduu Hargeysa u tageen wixii ugu badnaana ay tahay hurdalaan wallaahi farxiyo kaba yar caawa waxay afkiid iga sheegtay habeenkii hawshaas ku dhacday ilaa waagu ka baryay in ay xaaladda si tartiib taaka taaka ula socotay oo meel kastuu mariyay la socotay oo ay dadka uga caysay oo xitaa markii maanta saldhigga la geeyay ay ka dambeysay dadkii garanaysay qolo fanaaniin iyo qolo wariyaal ay farxiyo kaba yar la hadashay oo waxa weeye hawshiisa ay soo dhameysay taaka taaka ula socday ayay afkeeda iga sheegtay fanaanada wada farxiyo kaba yar ninkii dhibaatada ugu weyn ee haysta hurdalaan bayd hurdalaan Hargeysa soo galay waa laga hortagay darbaan waali halkan dadka wuu yaabay sababtoo ah dabca sardi muxuu ka sheekay jiray social media ka sheekay jiray aan xumaan iyo cayb iyo qurun iyo reerar la maximad baa jirtay ma wadaad buu ahaa muxuu ka sheekayn jiray ma fanaan buu ahaa reer Hargeysa idinkaa waalay waana ugu talagasheen inaan ninka fududaysaan magaalooyinka daaru kuma aqoon oo qardho meesha qardho iyo burco iyo baa dadka lagu dacaayadaya inay dadka yar fududeeyaan reer qardhoodka reer burcay hadday ku arkaan inaad yar hore u socoto horey ku sii daadanaya laakiin Hargeysa iyo meel hayn Hargeysa lagu aqoon laakiin waa naqshad cusub qof dadka inay sii fududeeyaan garas idinkaa fududeey idinkaa ka hortagay idinkaa durbaanka u tumay idinkaa wuxuun ahayn ka dhigay ninkii uu seexan waayay ninkan wuxuu la wareerayo oo la caytamay la qaylinayo hurdalaan caawin gurigiisa ugu soo dhacday anagu u jeedna an wallaahi been baan moodiyay maanta marku shaafada isku soo duubay oo la hawa la dilay waa jajabanahay warad naga tabanlaa maayad kuma saanta beentiis baan u haystay anagu u jeedaba albaabka lagu sutibay caawa wuxuu ku sugan yahay geeri iyo nolol cid ka waraysaa ma jirto waa odayga weynay 70 jirka waa qorax casir joogta maxaad kaga ceeboobaysaa warniyo reer Hargeysa masaas aad u xuntiyo horta war odaygan yaree xanuunsan maxaad ka rabtaa had magaalo dhan baa diga tiino dad waxa weeye nool baa tiino waxa weeye si walba waad kaga saari kartaa adeerna dhaaf oo waa kan baasaboorkaagii sharcigaagii moobilka haddaad moobilka ka qaadi lahayd uu saxan lahaa moobilka haddaad ka qaadi lahaydeen uu saxan lahaa hurdalaan baa haysay reer Hargeysa waxaad garan weydeen dab casar oo hurdalaan haysay inaad saxisaan oo bur iyo dhagax iyo usoo qaateen oo 10 nin usoo dirteen nin magaaladiina jooga oo magaaladiin ah war waad ceeboodeen reer Hargeysa dad kale inaad ceebaysaan oo sareysaan baad duunaysaan ummada Soomaaliyeed madaxa inaad ku gelisaan baad duunaysaan in reer iyo qabiil qabiil la sulaayo baad rabtaan dadka Soomaaliyeed inay isnacaan baad duunaysaan laakiin reer Hargeysa xumaantaas waa wax idinka kaligiin idin ku eeg cid idinla wadaagaysaan ma jirto waliba dadka masuuliyiinta baa la hadlayaan oo shicibka la hadlimaan dadka mas-uuliyiinta waa la hadlaya waa ceeb iyo xumaan Hargeysa oo qura ku eeg wallahi burca ma gaarsiisna oo berbera ma gaarsiisna ku xisaabtama reer Hargeysa oo oday xanuunsan inaad disheen haddaad sharaf moodaysaan inaad ku heliisaan
هذا المودي سينات وحوي يسليدي وحبات عد ودنتين والله واضح إنه شبه تشين ومسكين ويقول جيني دي كوين وحيد لا ما حشوطان حشوط كي بعد كده ما ذي إيه عروتة أبتيه وتيم بضل عصر مرة هو يدي سبات شوكته وإسلام تيسية وبت كيسية شوكة ودلو أبتيال وتيم وهرجيسة كنول أرى هذا روح حسوا قنوم إيه شرف معها وروحنا معها وواح لقح شو ذا عيب الله إنه عاوه دي أرن كاسي بوصاصة كده إلها وأضيع حنوصله هرجيسة كييني أو أما حمر كييني أما بردوينة كييني أما برع كييني أما بور ما كييني سيدا بوصل وقلنا حال قول تشوك ساعة أصلا وحكوري دلك ودو فيها وبوصاصة ودو فيها وحال لي قان ذي ما بدقن كام ما بنا بتر بوصاصة يهرب برع يو سومارد وين تكلم ما بنا دقن كاس ودقن كام ودقن هرجيسة لقيها يجي وما تعلو واحد هرجي سك دعي برعه وما تعلو قبيار دحون يقولون كذا توشية الدليل ماذا هير برعه وهذا نصه وهذا جوا هذا يكدي له يعني ستوس بعد شو دليله لكن هنا جوريا مرتي أدو جوا برعه وجو صوره واحد سوا ما هو ما بقى مسلم على كلينا كده وانا حعاو ونقف بنين دليله أدو يحتاج واحد معه قلني موي يطلع سر واحد كده شن عاو Allah ya sedu diku ka Allah ya sedu diku kami sih rey kisu. Ini kena digi si kaba. Wah Allah ini kerah sab tama ya. Allah ya Allah ya Allah ya mada Somali ini kerah sab tama sa. Der idina na sud diri mesu Somali kabiyalat badun isani ada tak sud dirkan. Oh mada ad snasi sam badun isani. Qaf ki waha gisti iya magar di gisti ab ku egwe. Ab ku egwe, lakin kabiyalat iyo. Qurun iyo. إن شعب الصوماليات كلا بحانيو غير قصحيو غير قرائيو غير ميجان قبيل اللي صلايو حبينك حالها أو تجوي وأنك صورت ناطونا أنا ومن مقرن ومو أقول المدى الصوماليات في النق يقرن يندي كلا دحكة لي شعب الصوماليات صلايا لكن واحد غير وفول حماة وواحد لجنة حاء وذي وين تدبات نشروا إخلاء أو حوي حيد الدين أه أو حجال الدين أه ina guri isu hotel soo gudbin aawo soo dhacdaana hotel ku dishan war maxaad ka dilaysan waa bacade oo todobaatan jiri sharaf baad ka maxaad ka dilaysan un ceeb iyo karaamo darro ah war heer heer geeso waad ceebowdin qurum baanati wallahi waa caawo gunimada tii ugu dambeysay baad maraysan reer heer geeso sharaf malihidin odaga miskiinka ay adka waxaad ka dilaysan darbaabka ugu soo jibiseen anuu ma garan karayo waan wax لجح الشوذوس كنتي أنا ما تصور ماري دقن وحين نكهم حنوسنا يدكم مركب هرمي ديكها مش ما يو هرب وضيو دبع سهر دبع سهر بقاحي وعيال كي لا يردني بصو صهابتي حفلة دعوت سامي سين عبد ماري موسى عضم بهرب وضي وحوي وحير كاره هلكن كار ما ترى ديكا تقدي لحق وصو دعي قري وحوي هاد الجيري إنه المين كسرية على كرني shalayna idinka mushinka u dhigayo qaar mareekanka joogay baa hargeysa yiratay hargeysa way yaray waxa sida sharaf ma aha dhaqanna ma aha meel muddo diinta islaamka meel qof marti ku aa magaalada aad degan yaa intaas hoteelka kasoo saarta hoteel kale markuu dagaad gurigiisa hoteelka intaad ugu dhacday ninkii xitaa hoteelka lahaa halka qadaadka la soo qabtay suuqa qeylinayo albaabka taagan hadana caawo arki lahayn oo indhahayga aan saari lahayn waana noqati ka ahaan lahayn بين ويا من ورلا تو أصير سكان منافقة من ورلا سكان نو وارنا من ورلا والله إيش أحسن داوني يمرك الباب كلوس وتجيني رح حاسين الدقن ما ورشرفنا ما مصيبة منافقة بعنا هلك على قدر اللي أنا ودري من هطرنا من المقر والله شعب الصومالي ده الدنيا اللي سكدوا وحل الدنيا بيرها الصومالي دي بتحل سكريو إن عيب ميرو بلغش كي شعب الصوماليات إسنا عالم نولسي كلف وقادة للدونية سوشال ميديا هكنا وحكا وصو قلان بكوان سعود كي يدقر قبياش يدال لمينتو إلا إن شعب الصوماليات اسكود دلان مدح يسوق ليان مويا وح وح والعلينا يا أما إهل لما كشيكيني أما الصومال لما كشيكيني يا مجرو شرقول بعد عاي مشن بالورد جاي ثير هبل بعد لي وإلا سكو قامي وضد كاس وماريت ولا راح ليك خر لي إلا دادية بالردني ليك خر لي إلا دا ورير هرجي سوى عبودين رير هرجي سو عبتي وجود الرئيس بعد كل عادي الله الله تلاه ود جمودين عاو حتى ضب أسد بوري سو وصل عادين وكل شيء
wallaahi waad ku gumowdeen oo waad ku ceebowdeen oo sharaf inaydi ku helin eegi ee waxaa idinla habboon ninka odaga afar haysku saarin iskana soo saara meeshii ugu dhow uu yidhaahdo baan aadayaana u ambabixiya intaasay sharaf ku jirtaa sharafi idiima dhinne waxa weeye odayga aad guriga kusoo jibiseen guriga ugu soo dhacdeen waraadeer hay dad sharaf leedihiin gurigi iska soo saaro soo soo dhaafiyo dadka soomaaliyeedna fidmaha kala dhex gelina gobonimaduna sidaa maaha iyo sharaftii nin xididin la ah oo oday oo toddobaanta jir oo xanuunsan oo waxa weeye ummaddu dhan ay ogto halkaa ka qaymay inaad maanta gurigiisa ugu dhacdaan reer hargeysow gabadhiinuba guur male waad gumowdeen wallaah haddaad dab casar dhacaa waad gurigiisa ugu dhacdeen kowdii habeenin dhaqan baa waxaas war qofka martida ee gurigaaga jooga xitaa hadduu waxa weeye kugu kaato iyo hadduu xaar kugu sii daayo waxa weeye waa layska dhaqaan kasaal lahaa adeerga caliya tartiib noo dhaq eegi telefoonkaad ka qaadi karteen waa nin xanuunsan waa nin daalan waa nin qurbe ku raagay waa nin madaxu dhaqaaqay telefoonka intaad ka qaadaan waaadeer iska seexadhaylaay maalinta aad niyar nasto oo caadi noqdaan telefoonka sidaad siisaan baad gaari soo saari lahayd oo daadeer na dhaaf ama diyaaradaadi ku noqo maamul baa ka jira maamul qolada maamul qowmi lahayd hadduu xitaa diido labada garabo intaa qabtaan baad diyaarad soo saari lahayd ama labada garab intaa qabtaan baad gaari saari lahayd oo daadeer na dhaaf haddaad soo noqotidna intaasoo xariga waabatay intaasaa ku filnay xarig baa tahay inaad haddaad nagu soo noqoto laba sanaan kuu jarayna intaasaa ku filnay laakiin caawa wallaahi waad gumowdeen oo billaahi waad gumowdeen ceeb baadna dhex fadhidaan saacaddaa nin oday ah oo xanuunsan oo waxa weeye meel waliba shaafo anugu xataa hadda waxaan yiqiinsaday inaad markii hore xitaa disheen markii hore beenba fiidkii halkaa mar ani cabdisalaam ku jirnay waraadeer waa beenlo baa kulahay naga daa waxaa warkiisa laakiin anu waxaan hadda aan yiqiinsanahay inaad markii horena disheen markii horena inaad disheen kuwa sidaa yeelayaana waa kuwaha doonaya hargeysa inay magaxxumo usoo jiidaan oo shacabka reer hargeysa ceebeeyaan wayna ceebeeyaan eegi waxay rabeen ummadda soomaaliyeed inay isku diraan oo laho isaaq baa dilay dab casar na layaado isaaq baa dilay hadda tiina suuqi gelay la raba ina geliyay laakiin waa been ee waxaad ogataan reer hargeysa ayaa ninkaa dilay wax qabyaalad la yidhaahdo magaaladaasa ku eegtahay burca lama wadaagto dadkaa soomaaliyeed ee waqooyi degaan lama wadaagaan wixii waxaa geystay waa wax xun oo shacabka soomaaliyeed doonaya inay isku diraan wey dadka walaalaha inay isku diraan wey laakiin dadka walaalaha ee soomaaliyeed waxa weeye waxba kama dhexeeyaan marka horena wax kama dhexayn haddana waxba kama dhexeeyaan laakiin idinku sidii aad idinku doonayseen dadkiina munaafiqiinta baan sheegayaaye qurunka ee qabyaaladu dii bukaan socodka ee liitee dhageer qabayaasha baan sheegay ilaa daraad ku helo saal war dab casar baa la diray war dab casar baa la diray waraan wadagaa waalan waxaan aqaanan waalba eegi cabdi ilay ha u geeyeen oo etoobiya ha u dhiibeen ama hargeysa ha ku dileen ceebtaasi reer hargeysa unbay saarantahay reer hargeysa unbay ceebtaasi saarantahay waana ku talagalen reer hargeysa ninkaa inay guriga hoteelka ugu dhacaan odagaa waalan u dilaan waxaana ogaaday caawa reer hargeysa iyo dab casar inaga waxba isdhaaminba sababtoo ah magaalada intaa le ee intaasoo cuqaali joogto intaasoo waxgaradi joogo intaasoo aqoonyahani joogo intaasoo siyaasii joogo ee garan waayey ninkan hudheelada gelaya ee albaabada gelaya ee xeryaha dowladda gelaya ee hudheelada gelaya ee meel walba duubaya moobilka ka qaad khalaas hoteelkiisa geeya moobilka ka qaad hadduu moobil kale soo qaato leef ka soo galo laba askari loo dira moobilku laga qaado markuu yaabo liyaado naga bax ma doonaysaa moobilkaaga haa adeer bax goortu diyaarada furan moobilka sinaad siisaan waa intaas dab casran cid baa dhegeysan lahay caawa waxaad ku fashilanteen uu ku fashilay waa moobilkii uu haystay wey moobilkii aad ka qaadi weydeen markii hore ood dhihi wadeen seexo naso waakaa idinku ceebeeyey idinku usoo dhacayo albaabka kusoo jibiyey ummaddu dhani ay daawanayso waakaa idinku fashilay caqligii miyaa idinka dhammaaday ma waxaad ku talagasheenba ma masiibo aad raadinaysan iyo dadka soomaaliyeed inay reer hargeysa waa dad jecel dadku inay sii kala go-aan oo dadku isnacaan oo qaraabadii iyo ilmaadirnimadii iyo tolnimadii iyo ehelnimadii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii dadka diidan miyaa tihiin idinkoo awoodo odagaa yar inaad iska qabataan idinkoo awoodo moobilka inaad ka qaadaan idinkoo awoodo kiniinka hurdada intaad caanaha ugu qoostaan meeraddu ka cashaynayo si u seexdo uu daalan yahay ninkan ninkan ugu daalana
sidii waxaad usoo dhaweyseen Barack Obama, waad ku hortimaadeen meel walbood horyacdeen, meeshaad siixin lahaydeen oo telefoon ka qaadi lahayd, baad gurigii ka wada habeen ugu soo dhacday. Marka dabcasal iyo reer hergeysa waa isku mid, isku caqli baana ku jira. Hal qof oo askariya oo kormin sarkaala oo garan waaya, xitaa dhakhaatiirtu ma garan weyd, fanaaniintu ma garan weyd, abwaanadii ma garan waayan, cuqaashii dadkii cuqaashaha odayaasha dhiya warrinkan waa nin xanuunsan, ha la deji, ma loora kari waa. Wax garadkii mee, dadkii wax garadkaa mee, saraakiishii nimankii askarta ahaa suuqu ku qabsanayay ma fahm waaya ninka askariga ah, xitaa wuxuu waa inuu fahmaa qofkan inuu raggii xitaa qaadulaha mee, ninka muqayilka uu fahmi karaa qof burqaadiradu ku reebto. Raggii muqayilka ah ma garan waaya, xitaa warrinkan waa nin qaadirisan, hadla saxii ilaa qofku marrunbu qofku is ilaawaa ilaa uu sara joogga ka dhaco marka dambe aanu seexan. Eegi intaana miyaad garan weydeen waa idinka toddobadii subaxnimo albaabka ugu soo dhacay oo albaabka kusoo jabiyo dilayay, hadda ma disheen, ma suqaariseen, ma googo-an yahay, ma aakhiraad u durteen, cid og miyaa jirta? Intaasaa lala boodayaa, adduunkao dhan baa la gaarsiinayaa dab casari la suqaariyay. Qaar aan war hayno ilmaadiirtiisa ama ehelkiisa oo xamar iyo gado iyo cabud waaq joogaba, dad kale soomaaliyeed dhibaato gaarsiinayo u gaarsiinaya reer hergeysa inay yihiin iyo reernimo dhibaato u gaarsiinaya. Soo foolxumo maaha, soo wax laga naxa maaha, soo wax ceeba maaha, soo wax in dad isku laayaan oday xanuunsan oo la seexin karay in umad isku layso soo wax foolxun maaha. Kuwiina munaafiqiinta dagar qabayaasha aynay saasaa jeceshiina siyaasiyiinta anigu waa ogahay, meel kastaba ha joogeen fidmadaad jeceshihiin bara TV-da soo fadhiisanaysaan oo waxa weeye isu shacabka Soomaali xumaan isu maranaysaan iyo ceeb iyo qurun iyo qabyaalad iyo waxaan jirin iyo waxaan ummadda aan geyn. War dadku waa dad ballaaran, dadku waa dad ballaaran, waxun iyo wax fiican buu weyleeyihiin. Ceebta iyo foolxumada iyo waxaa maanta dhacay reer hergeysa iyagu awoodi kara inay ka faraxashaan, iyagu awoodi kara odagaa yarna isdhaafiyaan, iyagu awoodi kara inay gurigiisu dib u celiyaan iyo meeshuu ka yimi, iyagoo xamar iyo cabud waaq isu dhaafin kara, iyagoo boosaaso isu dhaafin kara, iyagoo dhinaca iyo waxa weeye meel walba isu dhaafin kara, iyagoo Mareykan iyo diyaaradiisii dib ugu soo saari kara inaan caawa gurigiisi ugu soo dhacdaan. Wuxuu yidhi, warnimaan xishoona in dagaal xeelad kama hayso, waa wax idinku ceeba, waa wax idinku sharaf darraa, waa wax idinku gunnimo ah, waa wax magaciina dilaya, waa wax masiibo ah iyo munaafaqnimo oo ummadda Soomaaliyeed doonaysa inaad kala dhex dhigtaan. Anigu dabcasar weligii ma taageerin, mana jeclaysan warkiisa, mana waa ninka shalay Muuse Biixi ammaanayay cabdiweygaas ammaanayay oo Soomaaliya kala qoqobayay oo dadka caayayay oo balaayada ka sheekeynayay. Laakiin waxaan nab ahay, waxaan soo socda wuxuu yidhi, biyahan hortooda arka dabadood waa huub, waxaa soo socda iyo saqajaannimadaad uga dan leedihiin iyo ceebtaad uga dan leedihiin baan ogahay. Waxaad doonaysaan ummadda Soomaaliyeed inaad fiidmo kala dhex dhigtaan oo dadka isnacasiisaan? Nimcaan hillaac baan ka hadlay oo fanaan ah, waa ninaan isku qadiyadnahay oo Soomaalinimada aaminsan oo dhalinyaro oo qarannimo aaminsan, waan ka gubtay markii Nimcaan Hillaac boorme lagu weeraray, laakiin kama guban markuu shaafadaha isku soo xiriyay dabcas. Odagaa waana hadda war siyaasa qataana maala eegi. Laakiin hadda markaan arkay niman dhar shibilo ku labisan oo shacab caadiya wey, waxa u soo dhacay macnaha uu dhar caadi istida, ma askarba, ma baraaga kale ahayn, ma garanay, waa lay dilayaa, war waa lay dilayaa, hooy waa bilaabatay baan lahaa. Shekadaad waa bilow riwaayadahay, ilaa uu hadlay ninka huteelka lahaa loo waa lay haya qalaadka lahayd waa la qasbayaan, codka maqlay ma aamini saasid miyuu trauma riwaayad gudii jirayaa mobeylka laa hoos u yaal, ilaa aan bamtii maqlay wallahi baan rumaysan, bamtii ilaa aan maqlay nin shaab liidliid buluug iyo cadaan isku jira iyo surwaal boroboro asita, ilaa aan arkay ninka ka dambeeya madaxiisa wallahi baan u aamini. Marka reer hergeysa odayga sababtiisa horta waxaan maleynayaa dawadkiisa meeshii yimid, idinkuna dad xishoonaya oo ka xishoonaya ka siqsiqaya waxyaalaha qaarkood ma tihidin oo cadawayda arkaa oo waxa weeye shalay baan arkay iyo waan beenaystay, caawaan idin arkaa, fidmaana doonaysaan iyo qabyaalad iyo qurun dadka inaad kala dhex dhigtaan. Cabdisalaan jantelmaan buu ahaa oo nin reer Burcaa, ninka caawa lahaa waxa weeye waan ka xumahay odayga dhibaatada loo geystay, ninkii lahaa anigu kama xumi, kumana faraxsani, waxna igama gelina anigu ahaa.
إيجي لبضي يغنى لبضي اللي يراو لو أنه اسكو موقفه من ما قرأ كوا تسمانه ما فهم وحان أنا أقول لها أنا منافق لما دي سيو بلايين وكشاكين جل إيجي مركع عبد سلام وبرعاكين أياد بحد ورير برعا وحوي أن شغل يشغل طول هرجس كل حين أياد دوني سان يو كوا الله متكاي وناكسن تتكو إن في عن يحب ولا لا إيجي أنا القبيار برا حسوا كل سنة طا رير قصحة بعد لي تبع صار آه يرير قرعة وهلا صور رتبه وحاس وح كتيرة هذا يراتي مجرى دابع صار في دمضة النبائين اللي هو تسيع دون تود تونو حنوسنا يانو عوام بيجي الإنسان يبع منك هل كان أنتو تجي بحوي دبعتا الموسى يا ترى وليسي نعنا على هاي إنه حنوسنا يو طالما عواجي قصري خورنا وو أجابة إن وضعه لوجشرو لكن مجال هذا هرجيسين لوجشرو بين الأوبين هرجيسين لوجشرو أنا مو أوبين هذا واحد اللي شعب الصوماليات إيه ولا لها إيه الكاء إيه قرابة دعاء إما أبتدي إما إذا قرابة دعاء حدت كي يطلقاء ينفذ ملا دحرجين وحاس لو حبك مثلاً صومالي ما ذي ولا اللي ما ذول إنت هو يكبر لارن تاي قبيارة من السوشيال ميديا إنك لا صفر يستوى الله هذا وحات سوى داني عيبه إن يرهق صحيريه بل أنا وحنوي الله نودي سن إن ماها نكي أن أركو نكي أن أركو أو وحات شكل يرهق بل بنك هذا يرهق وحي دب عصر دون نوري هنا دون نوري أو دون نوري على يرهق جسوم إنت هذا لو حبا قدرني حتى تتحشون يتين إصدافي وضع عصو ماشي مقرصة كلاتو أتقرص أنا وكل بتقريه يدور كاسة مسوق توسطي شو دافي إيجي هدي عاد يهدوك عنتي نكو بحين ورد وحوى يه كل يدي واد عيب ودين ومر واد عيب يشتين لكن ده تاريخ حما أمضاين تالله الكع يشرف طرق فهمسا والجدار دينين اللي دليل شريو رك دليل شرين وحوى يه تاس وحوى يه حير كذي وقت كذا لاضر خير كذا تصلي شو مالوين وحلي ورادر قبيالاتي خير لنا هاي الرين هم البالين اللي قدر يريه بس تاني يو قبيالات يقولون كنا تي خير لنا بو أساسي هرجسي يو بلد ويني مقدشة ما كان قناتين مقدشة كوي شوية دي بصعد كهان عاوز دي توان كمليان لفر دي يقولي هلا قبتين هل كان كم تشيلين الخير نما لغما لغما إن تاجرين إيجي هذا خير لنا هاي قبيالات سومالي بحرمر كوجار لين شهادون يذكرية وقالنا ذكري ومستر بعانه كي قال رحلي لا هيرك قبيارة دون عقود بس الصومالي وكي قاعد تشاور عادنا خفر الله حتى يخير لا دعاء وحيد يسوق الرنيس هذا كان ودعية دب عصر إلى هاي دي هبدو كعنت وذاك بحنا إلى هاي هون حرس تدوا خ دم تقول قول اللي وصل عنك هي إلى هاي هون حرس تدوا كعنت وذاك بحنا هدي ونور يا هاي وداو عشان إلى هاي عافية والله أركي هدي ونور يا بريبة دي وحوي وين مغل إن شاء الله بإذن الله كريم gobani wada ruux ku jirta wax kasto oo dhaca yaan marna baqarnimo iyo Soomaali wax ku sukaya laga wada hadl dhibaatooyinka waligeed ay dhici jirtay ninna wax wala yeeli jiray warte laakiin social media oo intii haaska yaan la soo fariisan munaafiqiinti aan garanayay wallahi taa nin soo tiraahdaan iyo billahi taallahi oo iskareena ilmo oo hin haasle haddii soo nicleeyo youtube iyo la soo fariisto facebook yada oo hin iyo sheekaniya يوح على ليه حنشر ونذكرنا والله ببياش من مقر ما نسوق عين معه ساس دبابة اللي ضرر العيا نيع على ما صفر يسنا كذا ومضنا هاي سكودرنا نك هذا توا وابري وحي تبوش إن شاء الله وحوي ونوض مغلي قول يجوب النمو تدخل وتدو على رأى وحي نما كاس السماية أنا بيرش على صورنا يان لو أفتوه ورد ساق ساق وهرير بلارن daru war heer ballaran hawi war heer ballaran tiri migu war heer ballaran soomaali qabiil kasti war heer ballaran gabooy war heer ballaran wuxuu wax fiican buuliyin mid wanaagsan buuliyin wadaad buuliyin tuug buuliyin inna asabiliin nifrida buuliyin haliyi buuliyin wadani buuliyin yaan reer dhan dusha laga saarin ceeb iyo waxaan geeyin magaaladii dhibaatooyinka geysatay qofkii geystay in bay ku eegtay marka labaad la dilay marka saddexaad waxay noqotaa haduu nool yahayna waynu arkayna insha Allah bidillaah kareem eegi haduu dhintayna walaalkay dareerkiisu ku maqayay Allahu naxariisto insha Allah bidillaah kareem walaalnimadu hasar reysu islaamnimadu hasar reysu
وعفسك حصل ريو وشرفته حصل ريس والله وحنا نسوق قلي وحنا نوجه الم مرافق الم الم حيوان ولن إني بري إني ساعات كذي بلقى صوفر السنة يعني مضى الصومالي بدأ يشوف اللي يعني قبيالي يقولوا كشكري قال شارب ولا هذا صبح يضرب ريح ولا هاي والله تكد على طب أصل كنتم بقولي بس هذا السنة اللي هذي نفتك بحيسة طب عصرك قاتشوا بدي مني أنا حبتري قبيالي طبعا قالنا ده حبس يعني كسر بودي وأنا قالنا تام عدا سانجرنا يا معنى هيدا يروح كل هالشراء يجي مضى الصومالي الحلي يان لقفي نور غيره على أفلاجاتين إلا عين وقبيالد يقرن يطارد يساق يهوية ينعمش أنا راسه فريسن قولان لما دو قرني منو داغلي صومال لما داغلي قبيب من سكري هل كهذا وجوشي إن شاء الله بإذن الله كريم وضي جاوي لد تنجرك عاد غير هالكي سوق ما عيش عاو عقلي كان شقيني يقو وحول بقى وذين يسقسوا صاران ترتيب يسقسوا صاران بي تجي الباب كبدو الباب بدأ تبيسين خسارة كل يعد شو جيشتين الباب بدأ تبيسين وسرير تقول تبيسين وضجي وما راح كجرا وحاسو اللي بعثنا حين يجري تليفون كبرت قاعد كر لايدن عاير ولا عذر سخسيح عذر مع سيح عذر كلين كذا قدر لايدن عانها ودي لها سو فريش سوق علها عذر موبايل كاي مرة تها ديار تعرف فول أغلى يعني ليش خيس واحد سماري يقبل بري فضيت كاس دق دق عاوي حصواري قرن مدن اللي جبر بريوي اس ان ام يو اس اس دي اف جبهه يو اس اي دم حمر لاي دم دق شو هرجيس بوساس قرن مدن حصواري اللي جبر بي هذا بيعلن شو يستاجر ورب حين قط شان نرت محين قط شان ريه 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 اللي مدو تعلق عنه دق تي بور بور كاس وحال خان دق سل فضيت كي وحال خان دق هذا تليفون كذا قال الله يهديكم محاد مركا انا وحا فهمي اما هذا انا من ما قرروا فهمي منافق نمو ان ددك لا اسكو ديرو قبائل لا اسكو ديرو الربا منافق نمو وحا لو سلينين خير بركه ني رجينيا منافقين درو حلينا ورمده الصوماليه دو ورالو اما البابده كجبيه طبعا صح اما غورعه اللي وحا ابو تلا غشينو انت سدن و هيستن و هوسن سن ان سدن يشان بدون سن سدن بدشان او امده غورتا عيب يفول حمل شو قليل لا سي كلا دنتو اولس نعم على بدرين شيء إنه دنتي يا إنه نولي هاي الله أعلم وينكور سوينا إن شاء الله بإذن الله كريم لكن حلاه إسلامه يقضياش هدو صفر سندونا فيسبوك اللي هين هدو اللي يهود إسلامتهن ومت الصومالي ده سكدرن ورقبي على دني قداي وردت خوارها هاي سكدرن اللي هين اللمي إسلامتهن قبي على دي قرنها كشكل وردت ضد صرفود صرفود باتي الصومالي واحد وانا صومالي إلى أهلي كبر ما أنتم القيام والله والدين سو قدر يدي قف صومالي لو دباتيو دباتك هذا توقف كل لوجست إلى أهلي كبر تتكه سكدرنا ور إلى أهلي كبر قدرتك سكدرنا أنت سألني كيف تجيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شيخنا نود عينه إن شاء الله بحسوك ربنا وادي بس سعسينا قول يا جبنيمو دولتنا هلا تاجروا مدحوينها يرز الوزارة جبنيمو السميان دي بسعود ودبا كبح على عضو المري حوي دي محكمة دي قصور كبا سو سارتي با نمك دبيلياش على باري دي انو ولا سوق قبطي قار حبسي وكجران قار سفارة دي قلان يحكى لتن ولا سوق وانا يا ان شاء الله بإذن الله كريم عمر عبد الرشيد حوي دي كل سوماليا توقسون نقضي ودو آقا سوق لساقنا ولا قبانا يا عمر حلويستي نكي ولاي دالنك هاي شعبك سوماليا هلقا كوليكي بوشي قبل مدلو سودو هاي عبد الرحمن الفخور والله يا ان شاء الله باذن الله كريم تكلمت انا والسوق وان شاء الله باذن الله كريم وصلي سلامه خير بركه يرجيني السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.